war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee nisa ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal ee ciidamada ammaanka dowlada soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada muqdisho kaasoo lagu fashiliyey weerar toosa oo al-shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago gaar ahaan beerta nabadda ee magaalada muqdisho nisa ayaa shaaca ka qaadae in ciidamada ammaanka ee gacanta ay ku soo dhigeen jaakada ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayo in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka ee beerta nabadda sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in howlgalkan lagu burburiyey shabkadda loo diyaariyey weerarkan oo ka koobneed kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubaysan oo qorshahooda u ahaa inay gudaha u galaan beerta nabadda sida lagu sheegay qoraalka ay daabacday hay-adda nabadsugiddu waxaa sidoo kale hay-adda intaas ay ku dartay inay la socotay dhaqdhaqaaqa al-shabaab ee ku aaddan diyaarinta weerarkan taasoo ugu dambayntii keentay in sirdoonka qaranka uu ka hortago weerarkaasi ka hor inta uusan dhicin hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in al-shabaab ay doonayeen in weerarkan ay ku waxyeelleeyaan dadka soomaaliyeed ee unasiina un taga goobtaas kuna burburiyaan ganacsiga goobta gaar ahaan beerta nabadda sida lagu cadeeyey qoraalka nisaa dhinaca kale dowladda soomaaliya oo ka hadashay howlgalkan ayaa bogaadisay ciidamada ammaanka ee ku guulaystay inay ka hortagaan weerarka waxaa sidoo kale dowladda u mahad um celisay shacabka soomaaliyeed ee la shaqeeyay ciidanka sidoo kale dowladda federaalka ayaa xuseen ee ka go-an tahay inay sii labalaabto dadaalkeeda ku aadan dagaalka al-shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya qorshaha cusub ee lagu sugayo amniga magaalada muqdisho ayaa keenay inay hoos u dhacaan falalkii ammaandare iyo qaraxyadii horey uga dhici jiray gudaha caasimadda fashilinta weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo kordhiyey howlgallada ka socda gobolkaah banaadir oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo boolis militaar u ah kuwaasoo isku fidiyey magaalada muqdisho iyo agagaarkeedaam istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya wa lalaaga fursadakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha lee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber aba samtel calami